Mas'uuliyiinta baanka dhexe ee Soomaaliland ayaa kulankan ay qabteen waxa lagu eegayay isla markaana lagu dhaqan gelinayay xeerka maydhanka lacagta taasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta baanka oo hormood ka yahay gudoomiyaha baanka iyo agaasimo waaxidyada iyo badiba shaqaalaha sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyn halkaasi waxa ka hadlay agaasimaha guud ee baanka dhexe ee Soomaaliland xildhibaan ka socday golaha wakiilada xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex waxana mas'uuliyiintaasu hadalladoodii u dhignaayeen waa shuruuc aad muhiim u ah oo lagula dagaalamo lacagta lagu soo helo sifo qaldan ama meel la soo boobay ha noqoto oo dowladda dhacay ha noqoto ama ha noqoto dragis la iibiya ha noqoto ama burcadbadeed lacag helayna ha noqoto waxa lacagaha sida sharci darrada loo helo ayaa la mariyaa leen qalada oo lagu xalaaleeyo oo loo bixiyay maydhis ama mani loan diray si loola dagaalamo shuruucda caynka iyo caynkaas ayaa shuruucdani makaayn u dhiganay u yahay waxaan uu yahay qayb ka mid ah caalamka oo dhammaan oo ku shaqeeyo ciddii ku shaqeyn weydana cimilo qabateyn iyo sariflay iyo dhibaatada imanka inaga haysata lacagaha la xawilaayo meelaha ugu badan ee laynoo soo mara ayaa sharcigana annagoo dareensan golo wakiil ahaan waanu la fagurnay wax badan baa siminaaro aan u qabannay hay-adaha lacageed guddiga dhaqaaluhu si gaara buu isaguna u dirsay hawl badan oo malaha sannad ama laba sannadood naga qaadatay bay ahayd xeerkaasi uu u hirgalo ahamiyadda uu leeyahay darteed annaga xafiis ahaan runtii door muhiim aan ku leenahay xaggii maxkamadaha markay noqoto oo waayo cidda falalka gashaa dee kulli waxa weeye nidaamkeenii saxda ahaa bay maraysaa waxaan kusoo gabagabaynayaa xeerkani waa xeer dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteed aad iyo aad ugu muhiima gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahin Jaamac Baqdaadi waxaana uu halkaasi faahfaahin iyo fasiraad dheeraada kaga galay guud ahaan xeerka iyo waxyaabaha looga dan leeyahay dhaqangeliska iyo sii loo hirgelin lahaa xeerka ka hortaga maydhaanka lacagaha xeer lambar 87/2019 oo soo baxay December 2019 dad badan baa isweydiiya talo waa maxay maydhaanka lacagtu ama maydhista lacagtu dad badan baan waxuu runtii aada u fahamsanayn weliba dadweynaha haddii aan sheero dultaago waxa weeyaan lacag asalkeedu xaaraan yahay ama sharci daran yahay oo la doonayo in xalaal laga dhigo ayaa la idhaahdaa maydhitaanka lacagta waxii kheyra sharciga ee la bedelayo loo bedelay xalaalba xeerkana u qabanaya noo kasabaatay xeerkii ugu horreeyay Mareykanka innaga maxaa naga khuseeyay weeye Soomaaliland haddayu nahay waxa weeye caalamku imika indhahu kuwada eegayaa dowladu walba lama ogola $10,000 inaad shabak ku qaadato haddii lagu qabto waxa weeye xagaada keenta warad cadaysa inagu imika waynu soo saaray xeerka oo waynu dabaqnay oo airport qofku kalama bixi karo $10,000 waa inuu sheegaa meesha ka keenay hadduu la soo galaan waa la mid at least talaabooyin baynu qaadnay laakiin se waxaa inoo haray in badan oo idinkaida ka rabo inaa hirgelisaan oo idinka lacagtu soo maraysa ama xawiilad ha noqoto ama sariflo ha noqdo ama baar ha noqdo qofka lacagta doonaya inuu maydho idinku soo maraya baanan ku imanaya aminka xeerka in hor yaalla ayaan doonaynaa inay si fiican u akhridaan wadanka weyn wada leenahay uu naga dhexeeyaa inay wixii aa aragtaan ayaa u toontaan inay tahay lacag xaaraan oo la xalaalinayo inaad soo report kareysaan xeerkani ayaa haddii uu hirgalo isla markaana la dhaqangeliyo waxa uu noqon doonaa xeer lagaga hortago guud ahaan lacagaha sharci darrada dhinac kasta oo ay ka soo gali karaan dalka iyo sidoo kale ku dhex shaqeynteeda waa maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter
si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino. Fadlan subscribe saar gambalaadka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.